halkani waa kaamka barakacyaasha ee balidoco leh oo ay degan yihiin dad aad u tiro badan oo ku ceroobay abaarta iyada oo lagu jiro xilli ay dalka soomaaliya ay ka jirto biyola-aan iyo abaar baahsan ayaa kaamkan barakacyaasha ee balidoco leh waxaa deeq biyaa gaarsiiyey walaalo muslimiina oo ku nool dalka dibaddiisa deeqdan biyaha ee walaalaha muslimiinta ay gaarsiiyeen dadkan ku jira kaamka barakacyaasha ee balidoco leh ayaa waxay u soo wakiisheen cabdinaasir cabdillaahi cali oo ka warbixiyey deeqdan loo soo wakiishay kaamka balidoco ee barakacyaasha oo ay degan yihiin dad barakacyaal oo masaakiina waxba haysanin sida arkaysaanba u baahan baad iyo biyo iyo cunto wix marba loo awoodo ee karaamkiina inaad ku taakulaysaan haddana intii wixii lagu soo dhiibay inaan gaadhsiinay kaamka balidoco laba booyadoo biyaah labadiisi gudoomiyeen ay joogaan waxaan leeyahay horta aad ba maadsanta ilahay inkaahayd ka abaalmariyo dadkana wixii aad ku tagar kartaan baad cunto iyo biyo xoolama haysaan waa meesha cilada ay gabahirta bay fadhiyaan bay joogaan wixii kale aad u tari kartaan karaamkiina inaydaan ka hakren oo aad sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo gaadhaan oo aad ku taakulaysaan baan ka codsaynaa walan qofka aniga waxaa soo wakiishay seynab cali diiriye iyo gabdho kaloo reer uk ah oo fara badan marka bej labaadna waa ka rajeynaya shalay inay ku soo caawin doonaan dadkan marka waxaan leeyahay hantidii meel wanaagsan bay idin gashay adduunkana waxba maaha laba cashala joogayaa wixii aad ku awoodaan inaad ku soo taakulaysaan meesha cilada gabahirta bay fadhiyaan waxba uma haystaan cid uma maqnaa cilna uma qodna biyaha oo noogu caco badan maanta waxaanu halkaanu taaganahay lagu shubayaa laba booyadood Seynab Cali Diiriye iyo gabdho kale oo la socdo oo saaxiibadooda biyahaasoo ay soo baxsadeen waa nala soo gaarsiiyey maantadii waqti ay u baahan tahayna waa ku soo beegantay waana shubaynaa oo annagaa dhex taagan aad weelkay arkaysaan waxaanu leenahay qurba joogta iyo ganacsatada iyo wixii haatan danayn kara ummadda ee wax la baxaya waxaanu leenahay dadkaas biyo iyo baadba wuu u baahan yahay 14,000 idinku salaamaynaa inta caawimada noo sidiyey inta noo soo halgantay ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa jaayso badan oo akhriya adduunkaba leh oo aad ku dheregtaan in ilaahay idin siiyo waxa weeye baahi badan ayaa meesha taalla meel hadhiyo biyola-a ayaa dadkan u degay caawimadiisu wixii lagu caawiyey waxba waa ka tari waayeena horena soo gaadhay waana ku liibaanay haddana waanu ka baahaysanahay baahi badan oo cunto leh oo biyola-aan leh oo maxaan ku yidhahay dhan wixii qof bil-aadani ku noolaado midna waxba kama haysano waxa weeye dar ilaahay baanu halkaa u degnay dadkaana soo caawiyey ilaahay waxaanu u weydiinaynaa in ilaahay aakhiriya adduunkaba waxay ku dhargaan oo ay annagana wax naga taraan in ilaahay siiyo maxamed cali bile telefishinka qaranka soomaaliya buu hoodle